magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay amniga gobolka uu shir guddoominayay gudoomiyaha gobolka Cabdisamad Yuusuf, waxaana shirka u ahaa mid lagu kala warqaadinayay sida uu sharaxayo taliyaha ciidanka booliska gobolka Xuseen Cali Maxamuud. Arrimaha laga hadlayay waxay ahayd amniga gobolka iyo xaaladda uu marayo. Amniga gobolku boqolkiiba boqol waa fiican yahay, laakiin waxaa muhiim ah in la iska xog wareysto xaalad kasta iyo wax kasta oo jira. Aad buu guddoomiyuhu ugu mahadsan yahay, isagaa shirka qabanqaabiyo yidhi aan isku dhimaano. Dhammaan ay ka soo qabgaleen saraakiisha gobolka, hadday ahaan lahaayeen ciidamada kala duwan, si arrimaha hadda loo dardargeliyo, maadaama ay dadkiina soo noqdeen, shacbiyad badan ay yimaadeen, shaqada hayeen si ula jabaari lahaayeen, lagana wareysto xogta ay ka hayaan. In badan guddiga amniga keliya baa shiri jiray, laakiin maanta wuu ka duwanaa. Waxay isugu yimid dhammaan laamaha amniga ciddii hoos uga shaqaynaysay oo saldhigyada iyo fadhiyada ka shaqaynaysay si aan u wada dhegaysanno, kabacdina miraha ka soo baxa aan go'aamo uga qaadano. Aad baa go'aamo looga qaatay in shaqooyin kala degdeg ugu horreysa meelaha ay cadowga aan malaynayno inay ku lug leeyihiin, sidii isha loogu qaban lahaa ciidamo gaara oo arrimahaas iyaguna gaar u ahna waa loo diyaariyey, iyaguna shaqooyinkaasi qaban doonaan haddii alla idmo. Shaqaduna waxay u socotaa sidii loogu talagalay. Bulshada gobolka Barina waxaan ugu baaqayaa sidii ay horey noola shaqaynayeen, bulshadu way nala shaqaysaa dhinac ay taaba, haddii laga bilaabo isimada, nabadoonnada, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada, dadku si aysan u shaqayn jirin bay u shaqeeyaan. Aad baan ugu mahadcelinaa say laamaha amniga ula shaqeeyaan oo dhow, laakiin waxaan leenahay waa taasoo looga sii laba jibaa. Midda kale waxaan raacinaynaa dhallinyarada khayr Allah siiya, waxaan leenahay iyo waalidiintu inay waalidiintu ogaadaan dhallinyaradooda meesha haddeer cabashooyinka yaryari ka jiraan waxay ka mid tahay dhallinyarada weyn. Waxaan leenahay dhallinyarada ha la ogaado meeshay aadaan ha la ogaado. Dhallinyaradana waxaan leeyahay dhallinyaradii waxay tihiin gobolka Bari ka waantooba waxyaalaha yaryar oo cabashooyinka jiraan, haddii ciidamadu waa in soo qabanaya marka dambe. Tallaabo ku sharciyaysan baa leenka qaadaya, laakiin noqda dad han iyo himilo kale gobolka oo u dhibrinaya waalidkood iyo walaalood, gabar kasta waa walaashood, waa hooyadood. Maxamuud Daacad, Raadiyaha TV-ga City, Muqdisho.